maalin wanaagsan daawad iyo halkan waa barteena Facebook iyo YouTube ka Bilan Radio. Wararka maanta aan idin haynaa waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaare Roble oo kulan la yeeshay gudiga xalinta khilaafaadka iyo gudoonka gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal; gudiga doorashooyinka oo hakiyay doorashada kursigii lagu muransanaa ee u tartami lahaa gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Professor Maxamed Sheikh Cusmaan Jawaari; midowga musharaxiinta oo sheegay inaysan aqbali doonin doorashada la boobay ee golaha shacabka; Mareykanka oo soo fargeliyay xiisadda u dhaxaysa dani iyo sidoo kale ciidanka BSF. intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu dooroon. markana u diyaar garoobay isagii oo dhammaystiran, waxaan ku bilaabaynaa. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan waxa uu la qaatay gudiga xalinta khilaafaadka iyo gudoonka gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. kulankan oo ahaa kulan muhiim ah ayaa looga hadlay arrimaha khilaafaadka ah ee soo baxay durba ee ku aadan tabashada kuraasta qaar ka mid ah gudoonka loo sheegay inay ka imaanayaan musharaxiin u tartami lahayd kuraas qaarkood loo diiday. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in la boobo doorashada, loona baahan yahay in foojignaan dheeri ah ay muujiyaan gudiga xalinta khilaafaadkana ay u nuglaadaan xalinta khilaafaadyada soo baxaya oo loo baahan yahay in doorashadu noqoto mid cadaalad ah. Ra'iisul Wasaaraha ayaa kula dardaarmay gudiga xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale gudoonka gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in ay u adeegaan sidii hore loogu heshiiyey, taas oo uu sheegay inay muhiim tahay doorashadana u tahay mid aad u wanaagsan. waxaana uu sheegay in mar walba ay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale gudiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer maamul goboleedba ay diyaar u yihiin dhageysiga tabashooyinka iyo wax ka qabashada xaaladaha dhalin kara xiisadaha dagaal, oo ay ka mid yihiin haddii la boobo kuraasta qaar ay ka dhalan karto arrimo aan u wanaagsanayn qarannimada Soomaaliya. gudiga doorashooyinka waxay hakiyeen doorashada kursigii loo diiday inuu u tartamo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheikh Cusmaan Jawaari. gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa hakiyay doorashada kursigii dhowaan loo diiday inuu u tartamo gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheikh Cusmaan Jawaari. war ka soo baxay gudiga ayaa lagu sheegay in cabasho xooggan ay ka timid qabashada kursigaas, isla markaana la hakiyay ilaa laga helayo xal buuxa. warka gudiga ayaa sidan u qornaa: waxaa mahad iyo bogaadin u jeedinaynaa gudiga doorashooyinka Koonfur Galbeed si hagar la'aan ah u wada hawsha doorashada, iyada oo maanta ay kuraastii doorashada golaha shacabka ugu horreysay ay ka dhacday magaalada Baydhabo, haddaba iyada oo ay ka imaanayaan cabasho habraaci loo maray kursiga tirsigiisu yahay 103. iyada oo gudiga ay shir ka yeesheen ayaa waxay isku raaceen in doorashada Koonfur Galbeed la joojiyo qabashada kursiga tirsigiisu yahay 103 ilaa iyo amar dambe. midooga musharaxiintana waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin doorashada golaha shacabka ee la boobay. midooga musharaxiinta ayaa si weyn waxay uga soo horjeesteen doorashada golaha shacabka oo qaarkeed ay sheegeen in hadda oo bilow ay tahay la boobay. golaha midooga musharaxiinta ayaa sheegay inaysan aqbali doonin doorashada deegaanada qaar ee lagu bilaabay boob qaawan oo laysu awood sheegtay, laguna tuntay habraaci doorashada, taas oo halis gelinaysa xasiloonida dalka iyo jiritaanka dowladnimada. golaha midooga musharaxiinta ayaa sidoo kale sheegay inay tahay wax laga xumaado in aan xaq ahayn loo wado doorashada oo loo sameynayo boob aan loo meeldayn. midooga musharaxiinta ayaa maalmahan waday shirar ay dhexdooda yeelanayaan, sidoo kalena kulan ay la yeesheen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caalamka. ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa waxa ay soo farageliyeen xiisadda u dhaxaysa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani iyo sidoo kale ciidanka BSF. waxaa weli magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka taagan xiisadda u dhaxaysa saraakiisha ciidanka BSF ee Puntland iyo sidoo kale xukuumadda Puntland, taas oo ka dhalatay xilka qaadistii madaxweyne Dani uu ku sameeyey agaasimihii ciidanka BSF Maxamuud Cismaan Diano. ciidamada BSF iyo saraakiishooda ayaa soo baneeyay toddobaadkii hore furmaha dagaalka ee duleedka magaalada Boosaaso, waxaana ay si cad u sheegeen inaysan ka amar qaadan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani. warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in xiisadda labada dhinac ay soo farageliyeen Mareykanka maadaama uu tababaray, sidoo kalena uu mushaar ka siiyo. waxaa la filayaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Mareykanka
ee Africom ay todobaadkan yimaadaan caasimadda maamulka Puntland ee magaalada Garowe. Saraakiisha ayaa waxa ay mar kale kulan la qaadan doonaan madaxweyne Dani oo ku sugan magaalada Garowe, waxana ay u sii gudbi doonaan magaalada Boosaaso si ay ula kulmaan saraakiisha ciidamada BSF, ogolana hadlaan in xaaladda la qaboojiyo si uusan dagaal uga dhicin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa waxa ay intaas ku darayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo todobaadkan tagaya magaalada Boosaaso si uu uga qayb qaato dejinta xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii uu ku sameeyey agaasimaha ciidamada BSF Maxamuud Cismaan Diano. Gudaha warkii aad ka daawanayseen barteenna Facebook-ga iyo YouTube-ka ee Baran Radio, waa naga intaas daawada oo aad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan ee nabadgelyo.